السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد هذا البرنامج كنا فقيه نرى وحنا رجينا إذنكو عفمات قبتي مقابل إذن سوغار أنا قلنا إلهي عفمات كهينو زيادة آمين ما أنتو حان كهد لنا سنكرتين عن سيبو دانينا سنكرت هرتو ميقا نوع بو أكلا بحا صدح نوع بو سنكر أكلا بحا وحاجر تايب 1 مثل هذا أما نوع كواد مثل هذا أو سنكرتا كاسنا محاواي والسنكرت مركي أما عيالك كل شان أما قفك حوغا مركو سيوي نادو جيركي سبا واحد دعي كرا ميقانا ماشوكو إما هذا لكن ماشي هرمونك إنسولين كلا دهو أو سنكرت جيركا دي إنو قاتا أود سيناي هرمونك ماشي لغا حقا جيناي با جيركا دا أتاكو سميناي جيركا دا دلاي مركا جيركي قفك وحو نقونايا ما سمين كري إنسولينك إنسولينك إلا سيين نقوناي ساقفكاس وهان أما عبد أهان لوسيو أما داو أهان لوسيو نوع علاوات type 2 diabetes متكلا ده هواي type 2 غا وحاواي أساق نوحو إما دا قفك إنسولينك جيركي سوا سمينايا لكن ددك سنكورتا ما دامي آل جيركو دو غوان بادن تهي أما إنسولينك و جيركا سمينايا باوحو نقونايا وكير يهي أو سنكورتيا آد وغو بادن ديبيا أما سا نوع كلاكن وحاواي resistant بو نقونايا إنسولينك جيركو وهاقا جينا لكن أود ومالها إن سنكورتا جيليو جيركا هذا marka sonkorti dhiigaadu ku haraaya dhiig sonkorti cirku ka caaya nooca saddexaad waxaa la dhahaa gestational diabetes masa midka uurka ku imaado noocan gooni baan u soo qaadanaynaa laakiin kor ahaan hadii aan marno waxa waa nooca oo qofka uurka markii leedahay kan dumarka bisu ku dhacaa uurka markii leedahay ku dhacaaya markii cunuga dhashana hadhowti sonkorteeda caadi ku soo laabanaya marka saddexda nooc baa kala jirto midka uurka maaha ee gestationalka maaha labada kaleeto wixii ahin calaamadooyinkoodina waa isku soo dhow yihiin halka meel ku kala dugan yihiin waxa waaye midka oo type 1ka ama nooca kowaad maadaama qofka jirkiisa insulinka dhanba maba sameynayo wuxuu noqonaa qofka calaamadooyinkii dhaqsi ku imaanayaan waxaad arkaysaa qofkii isbuuc laba isbuuc mase bil gudihiisa wuxuu noqonaya asagoo dhan dhowr bil gudahooda mase adi hal bil xitaa magaari kar qofkii isla markii baa wixii calaamadooyin kusoo baxayaan sababtoo itaa jirkii maba haaya insulinkii midka labaadna waxaa laga yaabaa tartiib inuu qofka usoo qabto sababtoo itaa jirkaadi insulinku waa hagaajinayaa laakiin insulinkii yaasan deeqaynin jirka oo sonkorti jirka ku jirta dhiigga ku jirta iyo asaga isma deeqaan inkastoo qofkaas marmar maalin sonkor mucunaysid habeenkii aa saacanaysaa sonkorti macbaysid marka xoogaa asaga calaamadooyinka tartiibi dadka ugu soo baxaan waxaa arkaysaa xataa muddo dheer inuu qaadan karo dhowr bilood sanadooyin xitaa qaadan karaa marka labadooda haddii aan soo faahfaahsano wuxuu kala noqonayaa waxa waaye type 1ka qofku waxaa lagu khasbaa markaas insulinka inuu toos u qaato markasta oo daa'im u noqonayso type 2ga laakiin waa mid kala dhafo qofka haddii uu hagaajiyo cuntadiisa iyo uu exerciskii sameeyo oo hadduu qofka ceylanaayo uu miisaanka iska dhigo qofkii wax kasta markuu saas isku bedelo oo uu bedelo sidii uu sameyn jiray cuntadii cuni jiray iyo exerciskii uu jimicsi bilaabo inuu sameeyo iyo markaas qofku wuxuu gaarayaa heer ah uma baahnaanayo daawo inuu qaato sababto ay tahay jirkiisi asagaa wuxuu soo noqonayaa level buu soo noqonayaa sonkorta jirkii gelaysi iyo insulinkii la sameynayo waa isoola ekaanaya marka qof uma baahna daawoyn waa isla soconaya malaynaya marka inta ugu muhiimsan waxaa waaye type 1ka insulin antis ma noolaan karaan waa khasab inay qaataan type 2ga laakiin hadduu qofka aad ugu yahay sonkorta waa mid oo daawadii sii qaadanaa laakiin qofkii markuu cuntadiisi bedelo sonkortii badnaa iska dhaafo uuna jimicsi soo sameeyo jimicsigii inan waa loo baahan yahay khasab qof kasoo bin aadan ah uuna hadduu miisaankiisi zaa'id ahaa uu miisaanka iska dhigo waxa dhacayso uma baahnaan doono kaniinidi marka ogeysiis inta idin gasho haddaan dhahooyo qofka uu isbedeli karaayo uma baahnaan karo lagama wado adigoo maanta sonkor qabtid oo aad kaniiniga qaadanaysa in aad dhahdid bas anigu waan isbedelayaa kaniinigiiaan dhigaayaa jimicisi aan bilaaba cuntadii aan bedelaa ma aha dhakhtarka waa inaad markasta la socoto qof kastoo sonkor qaba waa inuu dhakhtarka la socdaa dhowrkii bilood waa in la baaro maalin kastana waa inuu qofka isbaarayo sababtoo itaa sonkortii kore u kici kartaa hooska u dhici kartaa ma garanaysa adiga midda kaleeto qofka dakhtarka moor aad la socotid adiga bedel haa cuntada waa bedelaysaa jimicsiaa sameyna waxaasoo dhan laakiin ilaa uu dhakhtarkaadi ku dhaho hadda waxaad gaartay heer uma baahnid kaniiniga kaniinigiiana iska joojin isbedel oo jirkii bedel laakiin moor aad adiga saa sameynaysid dhakhtarkaad aadaysaa dhiigagiiaa lagaa qaadaaya dhakhtarkaad wuxuu la soconaya maalin kasta meeq u maraya sonkortaada
دوك بلود متك هج بي اي وان سي جي دهايان بالا بارايا وحلو فينا دوك بلود ميق ومراي سنكو تعالو مركي مركي سو غارتا ميل ليفل ويس دهايان قفكان حليس مجاري كرو با وحلو دهايا هاي هاد داود واسك جوجين كرتا لكن كاس وحلو قفدا ويني بارتاك وين سي ودي دور او اتي اكو سي سوكتد الا امريكا غارتد و كومبليت دختركو كدهو هذا واحد مروسا ميل او اد في عن لكن اوغو سنكرو هل مره هدي لو شيغي مركه سو سو كي كرا مرو دعي كرا ولي غادي انا تحضر سميس دو خصب كنيني غنا يلا اسك دافين دختر كو سن الله حبلين واد ما هتسنتين مركه فيديو اش كلا وحان سو قادنا سفع وصفا فاهينا ايو وحان سو قادنا حتى علامدوينكا او اكو غرني سنكرت اني كعسنت هاي اما او اد لو باهني هدا اسكو اركتين انا دختر كا ادب أو إسكب بعثت سنكرت هذا إلا فيديو بكلاته حالي لهايا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.